madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka subaxnimadii hore dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhin doono isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaa ku weelinayay dhagax dhigani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, mayorka magaalada Hargeysa iyo waliba barasaabka Hargeysa. Waxaana halkaas madaxweynaha xaaladda isbitaalka uga warbixiyay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar iyo waliba wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka دكتور حسن اسماعيل يوسف وحانا كم اذا هل ذو ذي سدتان جمهورية سومالي لان مدن موسى بيح عبدي وسير هذا دمان ليشي هذا دمان شغالها عافمات كامان تقوبتن سويمد وانا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدح وين وحانا كوكسو دوين انا مانتا فرحات نوتا هاي انا نوغو تيمادو نوغو سيارتو هذا شغال سعودة وسبتال كجودة هرقيسة انغو فلينا هول مهمة أو أه لقحدك واركا وملها إيو عذر هذا دمركا واركا أسي ماذا حوينا دان كاغو رمو واحلا دي سيليح دي ندي وانا وداوين هاي دسمه سريره وقاضية ترى سريره وحويان وافريا طبعا قايبتا للمضى قايبتا كالي أو يدنا لإلهدو إن عذر هذا دمركا أو أغاني كولوشيغا يدنا انتا إن لقوي maanta dhismaha aynu dhisayno sida ku qorsheysan yahay waxa noqonaya ilaa 60 sariirood inaynu gaarsiino dhismuhu shubuu noqonaya waxa rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa 6 qof meeshiiba waxa nadaafada iyo hygiene inay hagaagto in la maamuli karo saxmada iyo socodka dadka oo ay jiri doonto qayb reception ah waxa jiri jira xafiisyo ka tira badan inta aynu maanta joogno aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa dhaqaalaha ku baxay waxa bixisay xukuumadda waxaana ay ku baxay barjetkii sanadkan aynu ku jirro oo maaragtay ay aad ugu dadaaleen wasiirku xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu dhaqaalaha oo aan markii dambe aanu isku geygeynay lacagtii aanu gaarsiinay ilaa waxa weyaan 500,000 madaxweyne halkan maanta waxaad noo dhagax dhigi doontaa sida Dr. Axmed uu ka sheekeeyey qaybta umulaha iyo dhallaanka ee cusbitaalka guud waa qayb ka mid ah dadaalkii aad nafartay in loo galo sidii loo hagaajin lahaa cusbitaalka guud adeega uu bixiyana kor loogu qaadi lahaa waa qayb ka mid ah qaybo kalo badan waa jireen waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ee ku dartay budgetkii sanadkan sanadkii hore 2018kii inaanu qaybta cusbitaalka ka hirgelino dambeyntii waxaa dhismayaashan cusub ee lagu kordhin doono isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoona halkaas uga mahad celiyey dhammaan howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba howlwadeennada caafimaad ee kala duwan ee ka howlgala gobollada Soomaaliland waxaana ka mid ah hadaladiisa sidatan kuwiina tacliinta bilaabaya iyo kuwa dhaqsarnimada ku gaboobay iyo kuwa idinka horeeyay baada caafimaadka dadkeenu way idin mahadnaqaya waxaa la idinku mahadnaqayaa nafta bini aadmiga badbaadisaana u soo jeedaan dhaqaale badanna kuma qabtaan intaa waan idin ognahay laakiin intaa qabtaan in ka badan baad ka rabaa ogaada hawsha imkaasaa tu ka badan baa idinka fadhiya dal baynu dhisaynaa inaga ku soo beeganay waxaynu doorinaa inuu cusbitaalada inuu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aan dadkeenu diyaarad u raacin dadii lambada waxay qabtaan intaa taqaaniin in lagbay ka baxeen dadka India jooga caafimaadka intaa barteen bay ka barteen dadka qalabka sameeya kuweena qalabka sameeya jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen 9 bilood oo ku dhalanay haddana qofka bukaan maanta ee xanuunsanaya marka cusbitaalka Hargeysa la keeno ma aaminsana xataa baarida ma aaminsana iska dhaaf qalinkee waxa laga yaabaa wax yar oo fudud oo dhaqtar kasta qaban karo in laga waan dhufay waa dhibaateenaas waxaanu doonaynaa haddii aanu hayo caafimaadka wasiirka ku-xigeenka dhaqtarka neeraska maamulaha adeegaha caafimaadku inuu xilisa saaro inuu dadka ku soo celiyo inay aaminaan shaqadaha qabanaysaan inay mid inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo Soomaali Cabdi Axmed Karinle Kelsen TV Hargeysa